kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaheega kala duwan, dhallinyarada, tartamayaasha, garsoorayaasha, iyo weliba sidoo kale martisharafta kala duwan ee ka qayb galaysa barnaamijkan hibe iyo ahlabuur ama Somali Go Talent. Ay dabcan maalgelisay islamarkaasina qabanqaabisay wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo weliba sidoo kale cid walba oo leh hal abuur ama xirfad in ay ku soo bandhigto qaybaha kala duwan ee dabcan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ee deegaanka Soomaalida. Dabcan waa barnaamij taxan noqon doono, shan qaybood ayuu yeelan doonaa. Dabcan waana ujeedada ugu weyn waa in lasoo saaro dadka leh xirfadda ama hal abuurka qaybaha kala duwan, haday noqoto fanka, majaajilada, qoobka ciyaarka, qaybo kala duwan ayuu yeelan doonaa. Marka qof walba xirfadiisa iyo hibadiisa ayuu kusoo bandhigayaa barnaamijkan. Shan qaybood buu yeelan doonaa. Qaybta u dambeysa iyo weliba sidoo kale wareega koowaad, markuu hadda qofku gudbo, waxaa xigi doono teembada oo gacanta loogu tobi doono, waxaa xigi doona kabankii, mixerkii, iyo organ kanadaada iyo qaybihii kala duwanaa ee fanka. Si toosa ayaana life halkan loogu tobi doonaa dhinaca heesaha, gabayada sidoo kale qayb ay ka noqon doonaan. Marka barnaamijku saasuu noqon doonaa. Insha allah waan isku dayi doonaa in gobolladan la gaarsiiyo haddii eebba yiraahdo. Marka barnaamijka saas ayuu socon doonaa. Waxaa dabcan garsoorayaasha barnaamijka dabcan ka qayb qaadan doono rugcadayaal dhinaca fanka oo ku dhawaadaan odhan karo waxay bilow u ahaayeen jiilka fanka dambe, fankii hore ayay dabcan qayb ka ahaayeen. Waxaa dabcan garsoorayaasha kamida Xaaji Kaash Axmed Nuur Xaaji Kaash oo u taqaanaan dabcan Xaaji Kaash, islamarkaasina heese badan oo bulshada Soomaalidu ay taqaano qaada. Sidoo kale waxaa isaguna garsoorayaasha kamid noqon doono Xirsi Cabdulaahi Maxamed oo kamid ah fanaaniinta dabcan deegaanka Soomaalida, islamarkaasina barbaro u ahaa fanka kidda waqtigii dambe ee dabcan ama deegaanka Soomaalida filowgiisiiba lamid ahaa ama la curtay fanka la soran karo. Waxaa kaloo isaguna garsoorayaasha kamida Rugcadaagii gobollada Waaberi, ninka dabcan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Afgooye oo dabcan ku magac dheer Afgooye. Barnaamijka garsoorayaasha ayaana dabcan natiijada bixin doona, iyaga ayaana dabcan si daacada u bixin doona. Marka waxaan marka hore u yeeri doonaa Cabdinuur Cabdulaahi, ayaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo dhallinyarada kamidana dabcan deegaanka Soomaalida Sacab iyo Moraha lagu soo dhaweeyo. Soo dhow waxaad inoo sheegaysaa xaafadaad ka timid, waxaad ku tartamaysid heesta, aad ku tartamaysid cidda qaada, ayaa dabcan inoo sheegaysaa warkaasi. Wandhow ahay, magacaygu Axmed Nuur Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Jigjiga, gaaraan xaafadda Afraad. Heesta aan ku tartamayana waa hees uu Sultaan Saraar Guhaad fanaankeena weyn u qaado. Intaan intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye, may markan diiday waroodhan, nafta waan madadaaliye, markan diiday waroodhan, intaad maqantad dhirtaay urdegumaladaaye, ma huraankii noloshaas moogidina tahay, sow moogidina tahay, meel kastoo xubnahayga kamida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa iga daamuda dheere malman socda kaalay macan kaalay, kaso muuqaagtayda. Intaan intaan samir moojin karo nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadka nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadna. Intaad maqantad dhirtaay urdegumaladaaye, intaad maqantad dhirtaay urdegumaladaaye,
mawraanki nolosha sumogidina tay sumogidina tay meel kasto xubnahayga kamida ku jabaya maqnataada kuisa أحمد نور وناسن تهلكين كان قاعد أبشر في مدرته من غير باكو جرعة كذا من حط باهن تهلكوا بركلينا ما تسوق أنا الحقيقة طب وناسن تهلكين سلام عليك شغل بكنا شو كبير سشبر يا لقادو بعدي إيه أنا واحد قبائل أديونا taqdinta seeni ku jirin oo fiican laha ee fursad kale ma siinaa si uu hees kale uu codkiisa ugu soo bandhigo ee fursad kale ayaan jeclaan lahaa inaan ku siino mikrofoon kale gacanta ku qabso cabsidan intaas ka saartid hees kale oo codkaaga ku fiican adoontada baba baqdinta iska saartideed yaa فرصد الله وقت فايدي سان كورنو في بو إقاب كاغاني قرح ذا ربي كودشي ولبا قلبي قاق فوران أيا قف ولبا دارين وشغلك بيرو قدارين بعد مدنته في بو إقاب كاغاني قرح ذا ربي كودشي ولبا قلبي غفورا اياقف ولي بادرين بوش عليك وبيرو قدارين بعد مدنتي دينان مرتقى يا بدن قادا ايقان من خير كابك ودافيا جعيل بايقو قصبي دينان مرتقى يا بدن قادا إيقان من غير كابك ودافيا جعيل بايق وقصبي أورار تنقى لقاك وقر لابتي ونها هبوي وقر لابتي ونها أورار تنقى لقاك وقر لابتي ونها هبوي وقر لابتي ونها هبوي قصل كاقي دبنها قالين كالي مدوتي ما كالا قيب سني دبيلو قاضيان قران سيكالي عدود هيا قريبون كي احمد نور واد في عنتاي حقيقة هان واصح ما سنتاي احمد نور رانو كصحي من كواد منك سنتاي لكن هاي سليغان een marka hore aad tartamaysid heeska aad codkaaga ku soo baxay inaad xulatid baa fiican adiga oo baqdintan iska ilaalinaya marxabad kulli markii igu horreysay insha Allah hadda waxaan dareemay in magaraynsa cod uu kugu jiro aad fiican tahay laakiin baqdin iyo hees aan adiga kugu habboonayn inaad xulatid marka hadda heeskan dambe waad fiican tahay xaqeegana waa haa aad baad umahadsantihiin dhinaca sugaanta ama hees halkaasaan ku joojinaynaa waxaan soo qaban doonaa dhinaca gabyada dhinaca gabayga dhalinyarada ku tartami doonto ayaan soo qaban doonaa maxamed axmed gudane ayaan malaynayaa dabcan wiilkaas ayaan soo dhaweynaa sacabi mar lagu soo dhaweeyey waxaan ku tartamahayaa kaalinta gabayga haddii aan xagga heesaha u kici lahaa cigaal iyo waxbaan anugu aynigiisa aad baan salaamahayaa may heesaha anugu waa iga nabadgelayaan harweynkeenna geeluba markuu hawdka miranayo hareeraha waxay uga socdaan hanadadii raacay kolbatii hadhaaga waxaa loo hitibinayo inuu nabad ku soo wada hoyda hawsha loo galaye h
هاي الشهاب انقرا هدان مالين هديينو هيريقا يا هود كيو وحوها لستاتشيرابا البا ميل وحي سومرتو كلا هر يابا هر درير كقار كي وحوهوس كتيك سدابا هلكو بالكو تشوغي وحي غيبس كهدابا هبقان كي سميلها وحوها لوفكو إريابا هاد بميدان هادين بولي با حناقا قويا هادف كيغا عاوية وحان هاوشا اوغا جيدو صومالاي هابينيو درار لبادا هاد كودا هما قود حياتهين انهال قرانينا هما قود حياتهين انهال قرانينا عادو إذن هدايو بركين داباهو للاي عادو إذن هدايو بركين داباهو للاي هذا انتي لغاسو قد بيهوز كالاقو قوري هيدي دي لذني يومركي قوشو سوهياتي داد هاللين ايا چيرم دا اوسي ساقا دورا warintan halagso mariyo dibiya hirtanyo hawar qabe kuwi hore wuxay hadin banogeystay hadanta laga soo gudbiyo hooska lagu guuray warintan halagso mariyo intan halagso mariyo dibiya hirtanyo dadkeennuna hambiyo waxay noqdeen qayb hadhaadii ahee intan heeda dabku siyay noogu hana qaado amaan huruubkeenna maqaan u hal dhabalayno hayaankeenna geediga siyaan horay u sii gurro hayb hayb qabiilkiyo intan dayna hadalkiisa hebel baa sidaa yidhi intaan ruuxna ku habsaamin war intaan bulshada kee habqara hoos wax ugu sheegno hanti weeye guushuye inaan hanaana weeyaanay inay adiga hilka rabtana ubanti weeyaane inay adiga hilka rabtana ubanti weeyaan بسم الله الرحمن الرحيم إن محمد أحمد أرتا قبيا وقوي اللوق دي سي وطا وقوي كو صوبان دي قوي صوبان دي تي وقوي أنو هنتي بان رلها دوتك قبابو إن دوتك وحوط ريا ماهين oo Soomaaliyo dhan oo baabinaya halkay u socdaan iyo in magaranaysa ay qabiilka la iska dhaafo in waa ana xaggayga waan qaatay boqolkiiba boqol maxamed aad buu u fiican yahay gabay ahaan waxaan odhan karaa waa dhaxal gal baan odhan karaa macnaha fariin culus xambaarsan aabaan leeyahay aniguna xaqiiqa aad baad u mahadsan tahay bismillaahi raxmaan raxiim maxamed axmed gadib waxaad na soo xusuusisay gabyaagii caanka ahaa sida sayid maxamed cabdulxasan raaga umar amaan bulxan codkaaga aad u fiican yahay laakiin ani gabayga waa laga fiican yahay gabaygan inaad meel ka soo dheegatay in kale adiga iyo ilaahwey laakiin gabaygu waa gabay dhaxalgal ah anigana xaggeygu ahaa aad baad umahadsan tihiin gabaygan meel kama soo xiganin xagga qabaan baan u malay inaanu isku xafadnahay aad baan isla waaya hadhow toole waxay noo xigi doontaa ma garanaysaa in wareegyada dambe
موضوع لغوصيو وموضوع عكسو قبل لغوصيو اي نقن دونتا حتى لكن قبل قاقو وقبل دحلقلا وكو وحتر ويالن دونا ان شاء الله دي لوصو بندقو مهاهن ومدى مجتمعا ان ارجيني وحكا بدلي دونو خيري وديار ان شاء الله بن الله كريم ادو ما تسيني هاي قبياقاسي وحن مركنو يري دونا دينا عما جاتشلدا طبعا برامج قيبك لدوم بيلي ليه هاي سنه هذول كوشاغني تيم كوالالها ayaan dabcan soo dhaweeyna markan oo dhinaca majaajilada aan ku ah iyagana la soo dhaweeyay saab iyo moral marka waxaan ku tartamayna waa majaajilo is qalad fahan waaga marka magacayguna waa team brothers isagoo la socda magacaygu waa ahmed abakar maxamed waxaan deganahay shaqno cise waxaan ku tartamayna majaajiliso magacayda la dhaho is qalad fahan waaga magacaygu waa khadar ismaan maxamed waxaan ahay tartame ka socda team brothers waxaan deganay xafada todobaad waxaan ku tartamaynaa majaajilo ah isqalad fanwaag soo la socod wanaagsan ulul koolulka amso yam sam sams ulul koolulka way tii dhashay baan soo karinayo caaneedii waxayd oo noo cirad barta naga soo baxday yadna way nooga dhibtay ilmi naga tagtay amso yam sam assalaamu alaykum wa alaykum assalaam maadiga doonaya in daarta loo rinjiyeeyo ee kumaan dalbane ee soo diray hooyo ululka ululka olala duurkii baa ilaala soo hadlo gabadhaada ay dalbatay ee ma barni baa mise waa xaliimada keeya olala dambarbow eekeed afka uu daldoololay sanku isku dunsanaa dibin hoos u dheeriyo cirid aad u qismoodina ilaah baa ku dahaaray taas waa dadka soo hablayga maahe qoraxda duur joogtiyo aataru rablaayee markay dooga marayna rag way isku dilaaye tii ku soo dirtay raadso de gurigaagan ku baaya maadiga dafiraaya ku baaya ha arada tiino dibro qalqalooce dadka fiifiican ha caayin habar yahay dawacayahay gubatay habar yahay daamanka dheer leh dunida fulxumadeedana adiga u sababe danta meesha ay keentiyo dalagaan uga beere rinjigi la daraayo madiyar baburushki wash wash oo ilaahay afkii samuux ugu abuuray inuu ceeb nagu daaco kana shaqadoona waa gudoomiyihii cayde ara iga tag ammaan ku taqroon kaaga daadiya dhiige iga dhaaq iga tag waynootay cajuusadiiunug yarbad igaga baxsatayigatahoreyaan masraxa kala dadegina igala tag cidlan ku weel cidlo cidlo aanaasadna ululka ululka amsamso yamsams ayeeyo ayeeyo hooyo way iman ayeeyo ululka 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 amsamsams ayeeyo ululka ululka amso yamsamsams ululka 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 amso yams anaga nagaga tagaysaaba soo karinshaqasada baalinka soo naga tagtaawne arrintu waxa weyaan madgaran soo maalin walba waxaa tiradaa ishib camal la-aan iyo muundo iyo shaqa la-aan baa ahee shaqan ku hayaa maanta shaqo shaqo shaqada maxay ahayd balseeda islaanta badarta islaanta ha islaanta quruxda badan islaanta waa islaan af soomaali macaano malab baa ka daayo bilood yoonkaba ka bislayse ee orod u taga xamaal xamaal beelad bal awood u shaqo doonale ha hay hay ayeyo maxay waxaa la yidhi islaantaas wax macaan baa isaabal dadka waxaa siinaysa si aana ha malay ka soo tilmaamay ha waxa la yidhi xamaal bay rabtaa xamaal xamaal bay lahayd anaa soo ka soo tilmaamay waa la soo tilmaamay xaquli baa rabtay soo maaha xaquli ha xaquli baa rabtay waxa dadka macaan siinaysa si balana waa kan xaquli isugana ku garan ayaat ayaatka soo tilmaamayaan anuma kolna ilmaan haynaya kolna waxaan wada bilaa camalka tiimkiina tiimka waraha sooma brothers team brothers ee soomaalina waa walaalahan sooma tiimka walaalahan yaa weeyey aniga horta aad baad ii qanacsan siiba adiga dhexe jilaa baa tahay horta jilaa adiga khatar baa tahay adigana waxaan aada baad u fiican tahay adiguna adiga laftigaagu aad dadaalaysaa dadaal nimanka sidoodu kala noqo gudoomiyihii cayda tahay waad erigii maxaaad gudoomiyihii cayda labadaas waa laba jilaa weyaan tiimkiina anigu waan qaatay xaqiiga haa weyaan
أدبد في عنتين دلين رجال رباتين ولميدان أرق معناها مسرح وحلاقو تشلو إيه هبك وحلاقو تشلو أنا معناها تعوتان دي ميديا ما تي أد وربهين أتكتعوتان مو يعني أدبد في عنتين حقيقة ها. بسم الله الرحمن الرحيم ان ادبونك ستين لكن ان ايي وح معان بي هي ساحوغا ماركتي دخنك يا سومالي مد ماركتي خوغا ديتا ايي وح معان بي هي سا تاسي وح كلا بدلي دونتان شكل ادب في عنته ان ويل كان ان ايييده مثلا هنا ادب في عين هي لكن عدك اييها كدغو لكن وان قادني اني قها با وحقي وها نشدنا هذا شان وريق حق السمحات حقدون إن شاء الله وريق حقنا تن رنجي باتي داي وحنا سوق لنا سود بلا سوق لنا إن شاء الله and the كله ديرجلنا عن قصي قادنا نو فرحات بينا تقولي جيم بحنا كوي مي جرنا إن المسرح يستعنو عن مال ون ملك موقنو ده إنك استون كو حرنا هاي الله ونحن يستجافنا يروى ذي هراء المسرح على قصو بحنا شري مرك إن شاء الله تعالى وريق يو وريق كتب بينا سيدنا أن يقصنا يسيد أو كبلان بوا يقصني دونا إن شاء الله تعالى إن شاء الله أنا هرت وحنا هوبي كنا جوها إن بدنا نكون من إن المسرح صور استعينوا أن ما شاء الله دت كان كقصنا مركا إن شاء الله وانت ناقص يسيادنا متشكلين إن بدنا تيلا دوري كلا بدنا تتنك قروح بدنا كقصل بدنا إن شاء الله وسونا هتيلا إن شاء الله والله وبحاجة وفرحة إن إمبالين تنجو رسيت أنا وتد تكتوغرانس كايم بلا وحكو توبة لكن فرحة بينه تايما تينا بيل ده شعب صور استعينوا أن وحكو صور جدنا متشكلين waxaan ku farxan ku faraxsanahay inaan intani in ka badan dadaalkaygan sii wadno aan noqono dad lagu deeyo oo dadaalkooda sii kordhiyo insha Allah sabarjiina waa taa inta aadana kaga soo noqono dhalinyarada majaajilada ku tartamaysay markan waxaan soo dhawayn doonaa dhalinyarada qoobka ciyaarka dabcan barnaamijkan hibiya hal abuur ku tartamayso dabcan hala soo dhaweeyo dhalinyarada sacab ee moral waana salaamay karsooriyasha shooting adigana salaamada magacaygu waa Ahmed Halgan Maxamed yahay Hassan Deeb balaada aabil nasriyaad balaada shorty a little body shorty my little boo thing and shorty got the shoddy Shorty be catching mood swings Every time I fuck without a rubber I nut it on the covers And I kept it undercover Cause I don't kiss and tell Every time I fuck she call me daddy My little mama now I see the pussy through the bars She tastes like Song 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 so Nicky bongs up Nicky bongs up bongs up Nicky bongs up Nicky bongs up bongs up Nicky bongs up Nicky bongs up she a bad my girl make your come sweet bongs up Nicky bongs up Nicky bongs up bongs up Nicky bongs up Nicky bongs up bongs up Nicky bongs up Nicky bongs up she a bubble bubble she a hey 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 she a bubble she a
mataste, mataste. Entra outro DJ. Stevia da kala duwan saad isku raaciseen intaba anigu waan ka helay xaqiiqana waa ha ma san taar wat fiicantiin aad laakiin aniga waxaan leeyahay wad ciyaarisin laakiin waxa idin ka dhiman qaabka isla qaadista helista madaxa iyo lugaha labadaba hadday tahay in yar dadaal weydkiin ha wasoo dadaasheen laakiin macnaha aniga ilama saxsanayn dhalinyarada qoobka ciyaarka soo bandhigtay dabcan natiijadoodana dabcan way arkeen markan dhinaca heesaha ayaan soo qaban doonaa waxaan u yeeri doonaa cabdi bedel nin lagu magacaabo oo ka mid a dhallinyarada ku tartamayso dhinaca heesaha ee barnaamijka go talent ama barnaamijka hibada iyo halabuurka sacab iyo muraha lagu soo dhaweeyo cabdi soo dhowow magacaagoo saddexan heestad kii qayb gelaysid fanaanka ama fanaanada cidda qaada iyo xaafadeed ka socotid la wadaag garsoorayaasha iyo bulshada daawanaysa barnaamijka waad mahadsan tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay awalan waxaan u mahad celinayaa ciddii barnaamijkan soo abaabushay marka labaad iyana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon leeyahay nala eega waxaan hayno garsoorayaasha halkan waxaan doonayaa inaan qaado hees uu lahaa allah u naxariistay axmed yaasiin digfeer fanaankiinii weynaa talabaad waxaan jeclahay heesaan leeyahay inaan ku xujisiiyo haddii waqtigu uu inoo saamaxo allahu nagacaloy hobalcaano baanahay ku hawla sheegtay hadduu horori qaado aanu hoydo aakhiro hilibka iga maad cuni iga daahantaaqada hay goyn halbowlaha haygu ridin hogsii dheer hadda taay qofiil gala kala garahayo maya ifka lama huraanka hadda dawsha ila qaban aakhiro maxaad heli allahu nagacalooy halyegii ku dhalayo hooyadaa ma nooshahay walaalkaa ma helayaa ma helayaa halkee baanu raacaa allahu nagacalooy xalay baa hurdada baas markii hooyga aan tegay halkay gogoshu iti jacayligu haleelo bal inuu habaar qabo wuxuu yidhi hibaaqtimi ku hibasho weeye kolkasaan hilaabtuun albaabkii haraati allahu nagacalooy halyeygii ku dhalayo hooyadaa ma nooshahay walaalkaa ma helayaa ma helayaa halkee baanu raacaa allahu nagacalooy hees kale bal laisku dayi balle hees kale isku day yaa hees kale oon leahay mise hees ay fanaaniinta kale leeyihiin adigo hadda tan waxaa lahaa digfeer allahu naxariista soo maa axmedyaasin digfeer ahaa adiya haa tan anay xaggeega mayay kaa noqonaysaa marka wax weeyaan waxaan doonaynaa maaragtay inaad sax tahay in kale mid kale bal isku dayi bal ammaanoy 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 ku bixin waayey ammaanoy ku bixin waayey ammaanoy ammaanoy ku bixin waayey abaalow ku gudi waayey aqooney ku baran waayey axdiyow ku lumi waayey eedeyay ku sidii waay eexaay ku feli waayey
أفيفي كمريوة الدنيا كقبن واي ها الدنيا كقبن واي ها سميرو كواميني إيمان كواسدي سميرو كواميني أمرو أمرو كفيلو واي أجلي كعلي واي أريني كقوي واي أحذيو كلومي أوكي هذا ودونك سنتهي لكن ولي وحاكوها راي تم بكالي تم بضي تم بقود يادلي ستونتان مركسو تذل إمكا عاو أنيقا حقيق واها أدي بدل سما عبد بدل سما عبد بدل أنا حقيق واها إمكا عبدي وطفي عنتاي لكن ددال بات سمين إن شاء الله ها لكن نتنا عاو عبد بدل وريك دمبي وحلقك بأي هاي تيم بلغوه سيدونا إن أدادس كسو ديارسو تيم بدل راعيتان كيدي موسيقى باكا دمبين دونا مركا حقا إن عاو هاويان لكن تدار سو سمين واتا أدبو ما سيني هاي عبد بدل وطبعا هاي سكرة دوان هاي ستيدك فير عبد الله يوسف هانوني سيسي ميت كميدة قاضية طبعا نتجدنا وحان فلينا ان تلوين كلوسو اتشاهدين اسبوع عدن بي اسكسي حدونو وغارين وحانكو بلابا يا مقاعيقا وحويان عبرساق عجب شيخ حسن وحانكي ما دي حافظ السجيات ترتن كان وحانو عركاينو ترتن يهي ان ديري قلني للي يرده وانا كفر حسن هاي ان عاو هالكن وحان لي ما دي مانسو شيفتاه او سقال شقلية مطبن شقلية أنا راعي حيركي قارية وليبا أنا وفيرين يقلنا عدركا ميسانك يقافية دبا ما سيدا وحي متقانا كهال ليسا كترتو ميسا بلشدة وحي نالها ليسا أما أمانا يسا أما بقادين يسا لما أنتك حيلك وهي ديغان كينن هدو نقضي مدحبينا هنا شرف صالح هدو يهي معلمين تينا أما برياشينا أما هديهين قديدا نهارف لذا أي شرف صالح maasadeedan ibaankeedu waxa weeyaan waan idin bugni waxa ka wada macnaha aad baan ugu bogsanahay sayo wadan madaxdeena wax sidan ay ku bilaamaysaa madaxweynaheena aan barano hadda uu qalma booskaas balantiisina oofi bal mar kalena aan doorano barayaashan u ducayn allah ha barakeeyo dunida duco kaga baxa bulshada waa faraxday baratayna cilmigeenni bara dhaafti qeyrkeede waxay u qalantaa bilada idinkaana bixinaya bogaadinteedu waa SRTV iyada bulshada hagta baahinaysana tartankan runo ugu bishaareysa been uma sheegto balaan wax idinka codsado wax kastaba waan taabtay ii hiili waan baasi rabitaankaygu waa haa xaq baad halkan ku joogtaani waa inagan idin bognay haa wadwa aad baad u wanaagsan tahay laakiin adiga maad gudbin wax weeyaan markaad madaxweynaayo FMT iyo idaacaddii aad soo qaadato waa inaad gabayga xataa dad inaad la soo tashatay ahayd gabaygaagi waa dilqaaf waad faham soo maha marka wax weeyaan anigu xaggeyga waa maya chaanis kalana waan ku siinayaa haddii aad gabay kale aad haysid in waka aniga xaggee waa maya kulley maansadu waxay leedahay wajh gaaray leedahay waana la wada garanayaa deelqaafkaas haddii aad hayso xirfad kaloo digu gudubto waad ku socon kartaa laakiin may haddatan maansadu waa inay lahaato ujeedo
بلاد ميسا كوكا بلاد ميسا ضد بدو حشيقي ساموتي ويني وحدو شيقي سو عادي حطنا قد كيدو مر سدح لبي نقوني سامر لبي نقوني سادو حودي حطنا وشيد عدو اي كهر ليسو وموقتي منجرين تلقافنا وكجري كان حقيقة سود ذا البنكورن لها برامشي ان اختيادة كلاي نادو سود ديار قريتو حطنا ومايا ادو ما سنتاي برامشي ذا كلاي ايانكورة چينا الكن قد كقد بواي ماها انو طبعا وحوال بوقرنين بلس وحلو باية ان اسكوطي بادن طبعا وصوص سموي هالكن لفتيقاد انا توقاد لفتيقاد وفرصد واسكوطي مركا شاء الله دلن يرادا طبعا مورالكو طبعا الالي عند الله ان شاء الله اسبوع دمنا واتكسو قيب قلي دون تاوان كورة چينا مركا دينا عاها ساها ايان ويور دونا مركا عبد محمد ايان سودوين يا مركا هل سود ويلك صعب يا مره لو سود وين عند ما عيل تديس ربا وركوت كداد تشي وحي اوغو دريت مركي ان دوليميت تان دوني دربي iyado dog dhajifto dawanaysa ubaxo iyado dog dhajifto dawanaysa ubaxo sawra hadda macdayo durba garays kifuratayo sidaysay timi anis edi madaysa miswaadu sisa nimna hamays sartan yaddo qon heli jiraayey dadu maxaad ku taliseen dadu maxaad ku taliseen andadi maal deqahaylay kadadchee waxaan deynayn dumar iyo dibtood oo ila durkee wuxuu sida daruuraha sagal wa udalay وحوس سيدا ضرورها سقل وأضالعي وانبذمو قد ذهب له حدانني قدين لها وحبائي قدرقيني عنيس إلي مديسا مسوى الدقسيسا عبد محمد عبدي وات في عنتها هذا كلي هذا نددل إن هذا سميسو هو شو أكو عاوة وريجي بدن باي نوتن بيا دي لا يراو عديو كتبت هل خاو بدن باي سك كورس كيسك كيسك أحمد موجل لي بان باي سكلا الله ونحرسته أنا الحسوس ناتيسك أبغى بس أبغى أفنان كيلها يا دوق هلي جريوي يا دوقن هلي جريما يا دوق هلي جري يا دوق هلي جريوي وات في عنتاي حقيقة ها اوكي كل ريدم باكود من تربو قد ماركتي ان تاس تدال كيزم باكاد من لكن عدكا هو very funny aad buu wanaagsan tahay haawi xaqiiqda okay in wad fiican tahay aad buu fiican tahay laakiin tembada hadhow tembada lagu qiimeyn doona in yar waxan dareemayaa anigu xagga tembada in yar dareemayaa laakiin taa in wadana waxa kale oo ka fiican tahay xaqiiqda waa in sasad ku gudubti
أدو ما تسنى ويل كاسي هستاس أوقاد الله نحدثنا كورا بأحد موغي الليبان هستاس طبعا نتيجة دي سوها لي إن شاء الله محمد رجينا وريق حيقة إن عد كانوا كلا كمعان هست كمعان نوقاد دونه وحان يردونا مركان رنع قوي يدا ما دامي انت بدن دان يرادا قوي كيقب غادا نيسا أدو بدينيهين وطبعا ترتمي عشكل أي كبدين ساس تلاديد أيان فرصة إيقنا سينينا حكما عمر أيان سودوين أمركن سعب يمورة لغو سودوين دمان تود دان ليرادا أيان أبادن دين عقبايادا دان ليرادا دائرة وحد سوك عيسو مركا سودو مقا عاقا إيا حافتت كسعوتيد مقا عيقوا حكم عمر شي حسن أنو حان كيب دين معملك مقالة قبر بايا مركا وحان كو ترتمي دان كمان صدا أنا ودوني إن أنا كتبت مسيك دون سيدا أدرس كوكو ترتمي سيدا إن أنا استعماله هل حرف وحن دوني إن أنا استعماله هل حرف هل كا حرف من كسميه إلا أفر مانسو أفر تام مانسو أو قافية دو وهل حرف جاي for example وحن استعماله يا حرف قد أفر مانسو مرة كتيرنا يا يعني أنت عن كوا إن إري عن كسمين كره هذا الانتلي عن كسمين كره من كوا ذا مرة مانسو كوباد وأفر موضوع midku waxwaye dumarkay ka hadlaysaa waxay tiraasaa deegaanada adduunyada aasaaska aadmiga dunti nolosheenayo dumarku waa darajo sare dabciigii xishoodkiyo deegaanana silubiyo dadnimada hubaasha deyn baa u dhaliyay damirkoodu wacna dulmi ma bagayaano darajada ilhaamka dulqaad naxariis la iyo damirka dibaxda la xijaab looga dhigayo dumar waa madugaan maxay qalbi dumadisan maxay handi halsana dantiya darajada tusan maxay aqal durugsana hoggaaniye xeel badeen maxay geesi ciil dugsaday dadaal iyo heel badeen muxuu dadka dacal mara dantii suna libin dhasha ninkii dumar gacan qabtaan ninkii dumar ciil badaa nasiib la ninkii dumar ciil badaa nasiib dhabarkiisa tagay ninkii dil la maagebay dilidu la jahadisay dilkooda ninku damiirku faro dagaal iyo dirir diyaar u ahow dibxa suusta eego dumar waaba hooye kolo waaba deeqiyo nolol darajadeediyo dareelkii nafteeni degan iyo sulaaqiyo kolo waaba ubadkiyo duriyadii caruurtiyo dhallaankeena curadood haddaan dumar ammaaniyo dunyada aduuntaal dumar aan la dabagalo xaqoodii ma deengudin duco aan duugoobayn debintii caqligu yidhi daaimhayee jiibe aamiintay dhaha duco waa maduugaane daaima wallahayow ducadayday ajiib deyir aan dumayniyo waa damal harweyno dadku wada harsanaye allow dumarka noodaa dirdiraaga nacabkee dadka kala fogeeyo dulligeenna taaqada allow dacalidinka mari duninabad ku joogo derejiya martaba sare adduun sharaf ku naalo aakhirana dacdiroon deerasalaam dabaasho jannadii firdowsiyo niciimana durduurto dembigiina la dhaaf taas waa midda koowaad maadaama aan la ogolayn wax kabsii badan laba talabaadna waxaan ka dhigi maanse yaroo jacayl oo isla halkaa xarafuna wadaa dareen naxariis labu jacaylku ku doogsadaa qalbiyan daacadiis u ahayn jacayl uu ku dabar go'aa adoo dakhar muujinayo adoo niyadayda dila adoon dawo caashaqiyo daryeelkiisaba aqoon diraac lagu durduurtiyo degan lagu nagaadiyo aday naftu doog moodi anoon dakhar beer lahayn anoon kala diid lahayn daryeelkaagana ku hawlan diraac lagu durduurtiyo degan lagu anoon dakhar beer lahayn anoon kala diid lahayn adaa dhabarkayga dooxay dookhiga kaa galaa dunida igu ciilayo adoon danayn ahayn dareenkaagunay diiday maxaan kuu dibadgaloobay dibnaha been lama bare duraataawtaada tidhi intaan duni saaranahay daryeel baan kuu fidini dushaan kugu sidanayaa danaysatay maanta oo daruur kuu hoortay iyo diraac baa kuu daadee ninkii doogaa kolley kol wuu dacranayaa dareen dhoofo aan jirin walaal dookhaaga lumay dad baad iga doorbido da'da iga dabagashe nafyahan dalandool ku dilay kashoon laba deeqi karin qalbigan kolbi dacalulali hadday damqashadii ka guurtay dulmiga bashar baan jeclayne dulqaadda muusiyey tii hore haddaan qiimeeyo mawduuca aad ka hadlaysay iyo dumarka wanaagga ay leeyihiin iyo saad ugu ammaanaysay wax fiican laakiin dilqaaf ayaa ka buuxay dilqaaf fara badan oo qaafiyadii da-ad ahayd ka baxsan dilqaaf maad garanaysaa imika meeshii aad ka bilowday imaansadii hore ka bilow erigii ku xigayba wuxuu ahaa diilqaaf meelo badanoo saasoo kalena soo oo diilqaafii ku jireen laakiin sideeda kale ujeedada uu imaansad ku hadlaysay wax fiican bay ahayd
يسد دمر كو أماني سي يونا جايليهين إن أنا وان كهلي إن تلقاف كافرها بدني كشري مو يعني حتى تحس كصحدو هو قاف كايو ما صدو دعي سنات إن توسيسو إن وات في نال سبب مشان هاي حكي وها ما صدق أدبر في عن تاي صدا أو صوشي هرسي وحوي ديال قاف مركل قولا والله بحرفه نسلهين ونسحن بارن كرين بل سلاكين دادال سماه وريقي بدن باقو تنبيه إن شاء الله مركها عاوة ما سنتهاد ها عاد بدونك سنتهي ان لكن أنا قاعد أديكوا دعكوا صعدوا حجاب لوجر لقي أي سوق شيء حق سوما يا دي الخاف كسكس صح موضوع إنه الوجود دير دونا موضوع كسكس سمين دونتا يا وتفهم سوما أنا حقي واها وما سنتين دمانتين إن شاء الله أنا وسيد داريو دير قريب بيتا مركم حانية دونا دنا يلا دنا عقب كعيارك تيم كل بعد أما كوحدي لبعد أيان سود وينا مركن حوجا إندها أيان ركيا حقا سبضان كوحدة وهو قامنا فرحان يوسف ايان سود وين امركان تا parado por quê quem te mandou parar tá parado por quê quem te mandou parar sibada ku sameena laakiin xaq waa marmar marka way siltaa dadaal sameeyo dadaal wad fiicantiin laakiin aad badu fiicantiin wixii idan ka dhiman wad garanaysiin haaba dilay okay annaw hawe
هاوي تمبدا سيدا لوكتا وودو فتن لوكا مارتي ريدم كيس لا صعدي وا وا وان لياوي اوكي باتين يا وحن مركان او يارينا دينا هيسه ايان كن نكون دونا صفية أحمد أيان مركان سون دوين دونا أو كمدة هبلها كي قيب قادنا يا برامشكا هبئي هال أبور وكالة دورباين تيديغان كالصومالي دا صفية هالو سون دوين سعبي مرال برامشكا هبئي هال أبور و برامش لوغو تلقالي إن لغو ديري قليو لن يرد هال أبور كالة عدوالبا أو حرفاد أما فرسامو غارله طبعاً in lagu dhigri galayo weeyaan markan safiya ayaan soo dhaweynayna safiya soo dhaw magacaaga saddexan heestad ku tartamaysid iyo xafadad ka socotid iyo si guud barnaamijkan saad u aragtid assalaamu alaykum magacaygu waa safax min maxamed ani heestan ku tartamayna khadra umar duulees kale waxaan ka socdaa qablaa lixaad Dot kula mawadi karo Dot kula mawadi karo Daad bwana hayo Daad ki gyan dh chogi Dulmi badigu haisi Dambi badiga qadi Do khayga do qonki ka durte dunidi Adbay maddari shidi mahaan kugudala Dawa ka madoni durkad igudisi Dawa ka madoni durkad igudisi duga gal darsahay la darsahay adbad u fiican tahay aniga xaqiiqa yani cod iyo rhythm la socod iyo maartay adbad u naxsan tahay xaqiiqo aha safiya waad fiican tahay dadaal dadaal samee waliba aad baad fiican tahay safiya aad baad fiican tahay oo yar baqaysaa mooyane absida hadda iska saartan inay ka si fiican lahayd banaamisanay cod buuxa ayaad ku gudubtay dadaal soo samee nasantiin